ee igu marti ah channelkeygan ee Sack Show Cabdisalaam Hariri oo ah wariye ee caana uma baahna in maanta uu isagu nabro looda garanaya ee halkan maanta wareysi kaga yeelan doona magaalada ee Dublin ee wadanka Ireland ku soo dhawaa Cabdisalaam magaalada aad iyo aad baad u mahadsantahay sidoo kale ee waxaad iga roorantay Cabdisalaam goormaad bilowday ee saxaafada imisa wadan ayaad booqtay intan aad waday channelkaagan ee Cabdisalaam waxaa kugu leeyahay badnayntan aad taariikhda ku jirtay ama saxaafadan oo kugu mucjiso badnaan sidee waxyaabay kugu furo majisnaa layaabta halkee ama wadankee aad isleedahay soomaalidu joogto oonaad weli booqanoo isleedahay markaa tag ku qorshaysa aad badmaadsata Cabdisalaam adigaa badan